xisad u dhaxaysa laba maleeshiyo beereed ayaa saaka ka taagan dureedka magaalada Johar ee xarunta gobolka Shabeelada Dhexe. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa ku baxay inay kala dhex galaan maleeshiyaadkaasi. Warkaasi waxaa faahfaahinaya wariyaha Cabdiqani Bashiir Xuseen. Xilli saacadihii la soo dhaafay duleedka degmada Jowhar ay ku dagaalameen maleeshiyo beeleed halkaasi wada dagaaya, waxaa dhinaca kale saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka gobolka Shabeellaha Dhexe ay shaaca ka qaadeen in maamulka Hirshabeelle uu ku baxay dhexdhexaadinta beelo walaalaha oo saacadihii la soo dhaafay ku dagaalamay duleedka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdullaahi Maxamed oo ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya oo la hadlay idaacadda Shabeelle ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya loo diray deegaanada Maandheere iyo Kongo ee duleedka magaalada Jowhar si loo qaboojiyo dagaalka ka soo cusboonaaday deegaanadaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in odayaasha labada dhinac ay ogolaadeen xalinta dagaalka. Haa walaalay, waxa waaye shalay, waxa waaye shaqada xoogo yaraa kaaysa dagaal yaraa ka dhacay shalay oo xoogo qallo oo dhul beereed ay isku haysatay. Kolley maamulkii ayaa ku baxay dhexdhexaad ayaa ka socota oo la dhexgalay, laakiin xaaladdu way degan tahay oo kolley wax dhab leh kama jira meesha. Waa shalaybo waa la dhexgalay. Haa, ciidamada tagay shalaybo waa kulli maamulka wacaygana waa la wacay, labada qolaba labada dhinac waa la wacay oo dhul beereed ku haysatay maamulka wacay. Kulli arrintoodan waa lagu jiraa hadalaa kulli ku socda. Hadda wax khasaare kama dhashirin. Kulli waa dad waa kulli walaxaas ku tuurtuuray oo qoladii beeraha kulladii makiin iyo waxaasa makiintii beerta laga soo saaray. Kulli wax khasaarada oo ilaa hadda lasoo sheegay ma jirto. Xaaladdan way degantay, hadda wax dagaala kama jira meesha. Waa laga warqabaa shalay markay saaqada meesha ka dhicaysibo waa la fadhiyey wada hadalaa socday oo arrinta kulli maamulka wuu ku warqabay iyo laamaha amniga way ka warqabeen way socotay. Isla markiina waa lagu baxay. Kulli haddana waa lagu jiraa. Waa haa, labada dhinacba way aqbalaan inay nabadda qeyb ku noqdaan, ay wada hadal degaan, ay ciddii oo sharciga ay siisa oo ay qaadato ciddii sharciga koreysa uu ka harsaamo. Kulli si kastaba ha ahaatee, dagaalka ayaa bilowday sida ila dadka deegaanka ah idaacadda Shabeelle u xaqiijiyeen kadib markii deegaanada Maandheere iyo Kongo beelaha wada dega ay isku qabteen dhul beereed halkaasi ku yaal. Guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed ayaa fariin loo diray xilli dib u dhac uu mar kale ku yimid doorashada maamulkaasi. Warkaasi waxaa eegaya wariyaheena Maxamuud Cabdinaasir soo faysanay. Siyaasi Cabdalla Maxamed Aadan oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa ugu baaqay guddiga doorashooyinka maamulkaasi in ay si cadaalada u dardargeliyaan doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed si ay meesha uga baxdo madmadowga iyo tuhunka laga qabo in ay cid kale doorashadaasi farageliso. Dhanka kale, siyaasi Cabdalla ayaa qaba fikirka ah dowladda Soomaaliya in ay talooyin oo keliya ku leedahay guddiga iyo habsami u socodka arrimaha doorashada, balse aysan saameyn kale oo muuqata ku yeelan karin qaabka ay u dhacayso doorashada iyo maamulkeeda. Guddiga doorashada waxaan kula dardaarmaynaa cadaalad inay ka shaqeeyaan, cadaalada dadka deeqda inay cadaalad u shaqeeyaan, inaanay rabitaankooda gaarka ku shaqeynin, inay rabitaanka shacabka ku shaqeeyaan, inay isqadarin ku shaqeeyaan, inay mataqaanaa talooyinka dowladda federaalka oo runtii hoggaanka qaranka ayadu ama mas-uuliyadda qaranka saaran yahayna hadhow berita maamulis meeshaas ka soo baxdana caalamkan uu kula xisaabtami karo. Ummadda Soomaaliya inay kula xisaabtami karto nafteeda, inay talooyinkooda ay qadarin u sameeyaan rabitaan dhexe meeshaas uu kasoo baxo oo runtii maaragtay si dheelitirim ah oo ay ku shaqeeyaan cadaalad fal. Taasaa ugu muhiimsan waxaa laga rajugaya guddiga doorashooyinka. Xeelaha propagandada iyo mataqaanaa gooni isulaseexa labada dhinacba la sheegsheega ee qolaba qolada kale ay leedahay waxbaa jirjirana insha allah meesha inay ka baxaan oo isfahan buuxa kasoo baxo institutionada qaranka federaalka oo ama golaha fulinta noqdeen ama labada gole ee baarlamaanka aqalka sare maxaa noqdeen. Waxaan aaminsanaa inay talooyin ku leeyihiin mas-uuliyiin saro sida madaxweynaha Ibrahim Sarkar kolley way kuleynayeen in budbay ku yaalaan maxay la kale kuleymaan mas-uuliyiin saaran in meeshaas wax cadaalad ay kasoo baxaan oo dadku u siman yahayo buuq iyo dhibaato aan keenno hadhowna horumar iyo isfaham bulshada u keeno. Taas ayagana mataqaanaa ay mas-uuliyiintu qayb ka tahay. Marka guud ahaan annagoo dhan waxaa noo fiican maamulka meeshaas kasoo baxa inuu maamul si hannaan dimuqraadiyada kusoo baxa oo dadku rabitaankiisa ku yimaado culays kaloo dhaqaa maxaa la yidhahdaa amniga dare iyo siyaasad xumaan aan ku keenin.
doorashadan madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed oo tiro dhowr jeer ah dib uga dhacday waqtigii loo asteeyay ayaa noqonaysa doorashadii labaad ee madaxweyne iyo golayaal kale ee dowladda loogu dooranayo maamulka Koonfur Galbeed, inkastoo ay arrimo badan uga duwan tahay midii markii ugu horeysay maamulkaasi madaxweyne loogu doortay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Musharaxa lafta gareen ayaa ku eedeeyay xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe in ay fargelin ku hayaan doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Warkaasi waxaa faahfaahinaya Jaamac Maxamed Salax. Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen, musharax madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ka dhawaajiyey in xilligani aan loo baahnayn in buuq iyo dagaal la geliyo habsami u socodka iyo hannaanka doorasho ee maamulka Koonfur Galbeed, isla markaana wax uu ka digay in khilaafka xamar lagu hayay loo soo wareejiyey maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis lafta gareen ayaa xusay in ciidamada la geeyey Koonfur Galbeed ee xaalad kacsanaan ah ka abuurayso magaalada Baydhabo, isla markaana la doonayo in lagu caburiyo musharaxiinta qaarkood, wuxuuna intaasi ku daray hadalkiisa in laga digtoonaado dib in loogu noqdo dhibaatooyinkii maamulka Koonfur Galbeed uu ka soo gudbay. Doorashada madaxtinimo maamulka Koonfur Galbeed ayaa markii saddexaad loo dhigay dib sababo lagu sheegay farsamo iyo khilaaf kala duwan oo hareeyay doorashada maamulka, isla markaana haatan loo asteeyay in ay dhacdo 19ka bishani. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay xilliga dib loo bilaabayo bixinta baasaboorka Soomaaliga, sida warkaas uu ku faahfaahinayo wariyaheena Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakkil. War qoraal oo ka soo baxay laanta socdaalkii jinsiyadaha dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dib loo bilaabayo bixinta baasaboorka Soomaaliya, kaasoo muddooyinkii la soo dhaafay ku jiray hakad. Laanta socdaalkii jinsiyadaha dowladda Soomaaliya ayaa qoraalka ka soo baxay waxay ku sheegeen sababta ka dambeysa in hakad la geliyay bixinta baasaboorka, taasoo ahayd in lagu waday dib u habeyn iyo horumarin. Maalinta beri ayaa lagu wadaa in guud ahaan xarumaha kala duwan laanta socdaalkii jinsiyadaha ay ku leedahay dalka laga bilaabo bixinta baasaboorka Soomaaliya. Markab laga leeyahay dalka Spain ayaa badbaadiyay muhaajiriin ay ku jiraan Soomaaliya. Markab laga leeyahay dalka Spain ayaa lagu soo warramayaa inuu badbaadiyay muhaajiriin ay ku jiraan Soomaaliya oo la sheegay inay ku safrayeen badda Mediterranean-ka u dhaxaysa dalalka Liibiya iyo weliba Spain. Waxaa la sheegay in markabkaasi oo halkaa maray uu soo badbaadiyay dadkaasi muhaajiriinta ah oo la sheegay inay wateen dooni ka samaysan cinjir oo la sheegay inay badda gudeheeda kula qalibantay doonidaasi xilliga ay ku jireen safarkooda. 11-kaasi ruux ee muhaajiriinta ayaa la sheegay inay kasoo kala jeedaan dalalka Nigeria, Soomaaliya, Sudan, Senegal iyo weliba dalka Egypt, waxaana la sheegay ama Masar, waxaana la sheegay in 10 maalmood ka hor laga soo badbaadiyay badda Mediterranean-ka. Waxaa la sheegay in markii soo badbaadiyay muhaajiriintaasi uu ku wareejiyey dowladda Malta, iyadoo la sheegay in gargaar caafimaad oo degdeg ah loo fidinayo dadkaasi muhaajiriinta ah. Ururka Midowga Yurub ayaa waxaa weli ay wadaan qorshaha ay doonayaan inay kaga hortagaan dadka muhaajiriinta ah inta badan ku safra badda Mediterranean-ka. Waxaa la sheegay in dadka ugu badan ee ku safra baddaasi ay ka soo jeedaan dalalka ku yaala qaaradda Afrika, gaar ahaan bariga iyo weliba galbeedka qaaradda Afrika. Hay-adda qaxootiga qaramada midoobay u qaabilsan dhinaca qaxootiga ee UNHCR ayaa waxa ay sheegtay in dhibaatooyinka ka taagan qaar ka mid ah dalalka ku yaala qaaradda Afrika ay keeneen in dad fara badan oo qaxooti ah ay halkaasi ka cararaan, kuwaas naftooda ku biimeeya inay halis u geliyaan badda Mediterranean-ka.
halkaa kala socotaan dhageystayaal waa idaacadda shabeelle ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa ku amray ra-iisul wasaaraha dalkaasi inuu wadahadal la furo hoggaamiyaasha dibadbaxyada gilgilay ee ka socda gudaha dalkaasi. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku amray ra-iisul wasaaraha dalkaasi in wadahadal uu la furo mucaaradka si loo afjaro dibadbaxa rabshadaha wato ee ku sii fidaya dalka Faransiiska. Sidoo kale kulan uu la qaatay madaxweyne Macron mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa ayaa waxa uu dalbaday ama ka dalbaday wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi inuu ciidamo hor leh dhigo gudaha dalkaasi si looga hortago rabshadaha xoogga badan ee ka socda dalkaasi. Madaxweyne Macron ayaa xaalada degdega ah ku soo rogay gudahan dalka, waxaana mucaaradka ay dalbanayaan in madaxweynaha uu wadahadal la galo si xal looga gaaro rabshadaha ka socda gudaha dalkaasi. Tan iyo markii ay bilowdeen rabshadaha ayaa la xaqiijiyey in dhowr ruux ay rabshadahaasi ku geeriyoodeen, halka ciidamadana ay xireen 133 ruux, iyadoo la sheegay in ciidamada isku dayayaan in ay ka hortagaan rabshadaha ka socda gudaha dalka Faransiiska ee looga soo horjeedo dowladda dalkaasi. Warkiis waxnimada dhageystayaal kala socoteen idaacadda shabeelle ee magaalada Muqdisho subaxnimada oo ay taariikhdu tahay 3-da bisha December sanadka 2018. inta ay ku dhan yahay cidda warkeenna uu seegay waxay dib ugu heli karaan bogaan ku leenahay internetka ciwaankiisu yahay radio shabeelle.com.